goho rashada taas wada sharruh kusha laga tareeman inti daacdo dooda hadalkay aad idinsa qalbiga deeqo anfaca ayee bulshada waayo soo daashadi taalambaha abtiya diftu shacabku qab dadku ruux kasta uu runti doonaya awaara deeq barro danta gude bulshada danka daalino dalmida yo qabya la tadaba rachari doonaysa bulshadu waana deeq barro siyaal cilmiga lagu daalaci durdur laga cabiyo daryeel caafimaad deeq barro waa bulshad deeq barro waa bulshada degdegugu samayn Assalamu alaykum qali hada markuu hore fadhiyal kale aan ku maqnaa oo idaahiyeen waqtiga aan balanay markaa horta waa aad baa ugu mahadsantihiin gabdhaha family ga meesha imaadeen sida ka waraysaan siyaasiga la jooga oo aan doonayno inaan dowlad cusub soo dhisno annagoo og dowladda hadda ku jirto inay tayna tahay laakiin aan daliilsannahay oo dhibaatada maanta waddanka ka dhaceen inay nin walbana uu ka warhayo maamulkii iyo dowladdii aan soo dhisnay sidii laga rabay in la waayey waxaan rabaa walaalayaalow baahida jirto maanta dadku aada u saameeyo inay yihiin maamooyinka sababtaas ayaa u baahanahay inaan maanta garab igu siiyo anigana inta kursiga dowladnimada aan dhisayno oo gabana dadka guushaa dhalin karo inaa inika tihiin runtii ninkii dowladnimada niila sheegi nin walaalo oo kursi ku fadhiya ma aha dowladnimada niila sheegi waa inaan nabadgelyo ku haysano waa inaan biyo ka helno waa inaan hospitaal ka helno waa inaan dhalinta basari oga helno waa inaan maarta dhalinta shaqo abuur looga helo intaasoo idilna waxaan u malayn ninkii maanta Garissa county ku nool inay jirin waa ogtiin aniga maalin hore dhulkeenan qoyska uu dego meel aan tegin ma leh ininka meeshan Garissa degantiin sheekadan waxay nagu tahay sheekay nagu tahay tolkeenna wuu rafaadsan yahay haweenkeenna way baahan yihiin way dhibaataysan yihiin mar badan baan u malay inaa cod ka maqasheen shalay maalinta u dambeysay wiigan dhexdiisa waxaan joognay meel la dhaho garma gaala maama meesha ka hadasha waxay tiri gabdhaha markay ay ku rafaadaan umusha dhalmada ay ku rafaadaan brobox baa laga soo saaraa garma gaala si loo soo wadana meeshan hospital ka soo horreeya ma jire hospital waxaa la geynayaa private oo lacag laga qaadi waa ogtiin dhaqaalaha dadka u haysto iyo baahida maanta jirto inay nin awoodi karin hospitaalaha meeshan private-ke ayaan dhexdaa waxaan marnay meel hirbaay la dhaho maamadoo meesha naga ooyisay ayadana naga ooyisay ayadana intay ooyisay anakana naga ooyisay sabab waxay tiri badadan u aroornaa 8 kilometer baan dameero dhaansanaa gabdhaheennana badada lagu kufsadaa markaba qaarkii oona qarinayna oona sheegi karin iyo maamooyinka ay saadheen dhibka jiro maanta hadley meel la dhaho hal bamb yaa 2 sano yaa maanta dowladda ay u gadilaadeen oo 1 million shilling ah meel dheerdheeray ay dhahaan bamb yar oo 35,000 keli gadaay yay imadaasayt u oomaneed muddo dheer marka dowladda niila sheegi waa taas waxaan lagu cabsinaa dadka shaqaalaha shaqada laga soo tiri laakiin lamagama fikirayo dadka kale dhibaataysan oo tolkeenna ah oo baahan basari ilmaha ula ninka maanta ilma school fees awoodi karo oo meeshan fadhiyo waa ke waa ma jirto soo maho
dowladan wax ilaahay abuurto laga helo oo baserin inay jirin anaka markaan dowladda hore aan dhiseyni inikana aad ordayseen aad duurka baryeeyseen habeenkii udul asuunayseen waxa doonayseen waxay ahayd dowlad inikani danayso soo saameen yaani walaal meesha iskaga fariisto kursiga ma aheen sheekada marka dhibkaas aa jira isbeddelkaas aan doonayna insha Allah da anigana meesha nagu guuleeyo dhibaatooyinkaasi to sidaan uga bixi laheen inaan falkeeda galo oo wadankeena daacad u noqono tolkeena aan daacad u noqono ilmahan aan daacad u noqono ilmahan aan ka hadlayno dhalintaasi to ku anaka aan dhalay waa kuina la dhasheen waa ku wali ay dhaleen habaryarteen mise adeereen ay dhaleen waan kuwaas waa wax anaka odal un marka in garab loo noqdo waa waajib anaka odal nasaaran marka hadalkii nigu ma soo dheereen gabalka dhacay waxa niga codsani intiin hadda suuq noo gashaan oo maanta aad samaysan maartay dadaal fara badan aad samaysan inaan ku guuleysan karno waxaan lagu cabsinaya oo mar laga yaabo in lagu cabsii kursiga uu dhumi kursigan go'aan waan ka gaari karnaa maxay yeelay hadda MB ga lagu soo isay aan ku soo waalisi istaagi jiray Soomaan laakiin cidda meel bay u badnaan jirtay meesha u badnaatana aan baa guusha qaadan jirtay hadii qoyska cawda uu daacad yihi oo tolkiisa daacad u yihi dadka baadiyaha degan ee dhabaateysan uu daacad u yahay haduu awdaq meel u joogaba uu daacad wadankiisa iyo tolkiisa uu daacad u yahay maanta fikradan hadda la qabo meesha jiri lahayn baan u maleyn dadkii wuxuu noqday ma aragta daacad ka dhuntay nin walba asaga mid wuxuu helay kali uu ka hadlaayo laakiin umada kale dhibaateysan aan la fiirineynin dadkeenan kulli waa xoolo dhaqatay u badan yihiin abaarti aan soo marna waa aragteen waad gabwala garanaysiin iyo dhibkii lala kulmay iyo garabka laga waayay dowladii aan soo dhisnay dowladan xoolo ay nin shaqsi xoolihiisa ma weydiisanayno waxaan ka hadlayna xoolaha dowladda in tolka lagu gargaaro yaa anaga yaan ka hadlayna markaan dowladda soo dhisaynay walaalayaalow gabdhaheenni walaalihii ah maanta waxaan u maleyn intiinan hadda suuqa aa gashan kursigan annaka waan soo celin karnaa xisaabteeda annaka waan haynaa waan soo celin karnaa waxaan loo baahanyahay daacadina ka noqotiin fikraddan kale kursiga dhumi kursiga innika kurada waa innika kura la xisaabi kurada haddaa deeqo ugu ridin kulligiin aa ugu waridin oo dadka odol isku raaco waxaan u malaynay inuu dhib jiri doonin anigana dalka kale aan tolka kale ummadda kale soomaalida iyo ummadda kale nala degan aan wax u doonan karo innikana aan isku kaan hadlayn karo inaa garab igu noqotaan marka gabalka dhacay waa la aadaamayaa hadalka ma sii waday igana raali ahaada talada ha naga noqoto inaan maamulkan bedelno kuradana aan ridno innikana inaad doontiin kuradaasiito marka intii aan ku hadli lahaa walaalkay ku hadlay waa un halaha aan dhihi lahaa qof walbo inuu kuuro raadiyo fadhiga ka kaco daacad aan isku noqonaan rabaa intiina hadda fadhido mid walbo dariskeeda haday gasho waxaan aaminsanahay anaka inaan reeneyno marka hadda aniga waxaan igu dardaarminayaa inaad fadhiga ka kacdiin dhaxda xiratiin dariska la hadashiin meel walba aa maraysiin kuuro raadisiin wiilka waa walaalkiin garab aa u noqotiin qawiil yuusan kala dilin ma fahantiin dad isla dhashaannahay dhalyaannahay ehelaannahay walaalaannahay marka qof walba qof yuusan ku halaynin qof kale hadda markaa inta ka dhaqaaqno mid walba waxaan rabaa mas-uuliyad inay issaarto oo habkii anaka aan ku guuleysan lahayn oo walaalkeen aan kuurada ugu ridi lahayn aan ugu dadaali lahayn inaan falkeeda gashin asagana waxaan leeyahay hadduu soo galo balan inuu naga qaado khaasatan dumar ahaan il naxariis la abowaa nagu fiiriso oona xasuusato insha allah ahay shuba hadda shuba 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 shamo dardaaran weeyaane hadalkayga waa degnin dardaaran weeyaane hadalkayga waa degnin hala darbado hala dirgado yaay dabeel la gelin hala darbado hala dirgado yaay dabeel la gelin hal isku duubnaayo magacani ha loo danqalo hal isku duubnaayo magacani ha loo danqalo nimaada rebin dowladay doorintaan ku riyo nimaada rebin dowladay doorintaan ku riyo weliba rebin deeq barow doorintaan ku riyo weliba rebin deeq barow doorintaan ku riyo halugu daadiyo badweyntii dilaacsane halugu daa come on
sida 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 Deko mana wo maar wo makan qora Deko mana wo maar wo makan qora Meqa lagu faa wo iyo meela tawro Meqa